tani waa daawad tanina waa baday inkastoo ay magac ku kala duwan yihiin haddana waxay ka wada tirsan yihiin degmada taariikhda weyn ee ayl ee gobolka nugaal degmadan waxay ilaahay ku manaystay khayraad dabiiciya iyo goobo taariikhda soomaalida magac weyn ku leh oo ay ka mid tahay sarta daawad oo ah goobtii sayidka xarunta oo ahayd xilligii gumaysila dirirka markaad daawad joogtid waxaad joogtaa xaafad ay buuro dhaadheer ku hareereysan yihiin cimilo ahaanna uusan jirin kulayl daran iyo qabow badan toona waxaa ku yaala goobo taariikhiya oo ay ka mid tahay sarta daawad isha dabiiciga ee biyaha siisa magaalada oo idil beero iyo goobo kaloo ku cajab gelinaya markaad seebaday u dhaqaaqdo waxaad sii maraysaa dhul joogkiisu kala sarreeyo buuro iyo qarar qaabka eebba isugu qoofalay ay ushu doymoonayso markaad gudaha u gashid xaafadda waxaad arkaysaa dhismayaashii hore ee dowladdii kacaanka xeebta oo xaxanaysa duleedka magaalada iyo goobo dalxiiska ku habboon degmada ayl waxaay soo martay marxalada kala duwan oo saamayntooda leh balse tobankii sane u dambeysay waxay marba marka kale ku tillaabsanaysay horumar kala duwan adeegyada arrimaha bulshada ee dowladdu bixiso ayaa degmadan si fiican uga shaqeeya ayl waxay ka mid tahay degmooyinka saddexda ee nasiibka u yeeshay in lagu qabto doorashooyinka hordhaca ah ee golayaasha deegaanka oo ay iclaamiyeen guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka puntland haddaba safarka yaga ayaa quseeyey inaan soo ogaano wacyiga bulshada ee arrimaha dimuqraadiyadda iyo diyaargarowga ay samaynayaan aragtida dadka ayl way ka siman yihiin inay baahi u qabaan in laga guuro hanaankii oday dhaqameedku wax ku soo xuli jiray iyadoo lagu beddelayo in dadku ay soo doortaan qofku ay u arkaan inuu ku hoggaamin karo ka jawaabidda baahiyahooda gaarka iyo horumarkooda magaalada dadkeeda waxay u arkaan horumar bay u arkaan arrintaas iyo inay faa'iida ugu jira u arkaan dadka maysadaan sababtan waxaan ahay dadka hadda ka shaqaynaya hawshaas baan ahay waxaan dadkaan dhex galnay dadkaan wacigelinay dadkaan waraysanaa dadkaan u qornaa aad ba diyaar u yahay waa la soo jeedaa oo dadku wuxuu soo jeedaa xisbiyada baa la danaynaya aad baa loo danaynayaa waxaan leeyay war xisbiyada dadku inuu isdhex galo oo dadku wax la wada noqdo oo dadku maaragtay qof walba cod yeesho waxaa ka mid ah sidaasoo kale dadka cod ma wada leh hadday gola deegaan tahay intaa golaha deegaankaabaa cod kale hadday baarlamaanka budlaan oo kale tahay intaasaa cod kale laakiin tan dadkao dhan baa cod wada yeelanaya marka dadku inay cod wada yeeshaan qof walbana codkiisa wax ku xorriyad ma helo codkiisa uu wax ku doorto aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa taasiana ku jida madaxweynaha budlaan aad baan uga abaalcelinayaa xisbiyada inuu hirgeliyo horta si aad la socotaanba waxaan waxa keeni jiray nabadoonaa keeni jiray nabadoon waliba kuwa isagu wax la qaybsanayo oo u arko inuu dheefka helaya buu soo qaadanaya oo reerkiisa ah maantay ma jirdho taasi way hadhay nabadoonkii isagu codkiisii buu ummadda kala mid noqday bulshadeena kala mid noqday qofka isaga aamisna oo lasoo doorto nabadoonku keeno qabiilka ayaa tuuri kari jiray cid kale tuuri karay ma jirin laakiin maantay bulshada qaadatay oo duuratay baa iska dhex tuuraysa taa ogaada ma aha qof isagu mataqa nabadoon ku xiran qabiil ku xiran midnana maaha qofku misna wuxuu matelayaa ummadda deegaanka degan oo dhan buu matelay ee reer mateli mayo umana fadhiyo mana eryi karaan reer keliyihi waxaa wada eryaya ummadda meesha degan ayaa taa eryaysa oo ku midaysan ogaada taa guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka puntland oo qabanaya shaqada ugu badan ee la xiriirta taabagelinta doorashooyinka qof iyo cod xafiiskooda degmada ayl waxay dadaal geliyeen inay kor u qaadaan wacyiga bulshada ee arrimahan quseeya maxamed cabdirasaaq axmed guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee degmada ayl ayaa iiga waramay sida degmadiisu isugu diyaarisay doorashooyinka qof iyo cod marka la doonayo in la qabto doorasho qof iyo cod ah waxaa loo baahan yahay in shaqo badan la qabto waxaana ugu muhiimsan oo waxa weeye ugu weyn in la diyaariyo xerarkii iyo habraacyadii sidaasi la mid ah iyaga waa la dhammaystiray xerarkii iyo habraacyadii suurto gelinayay in doorasho qof iyo codahi dhacdo waa la dhammaystiray sidaasi la mid ah waxaa la sameeyey fahamintii meelihii seejooyinka la dhigi lahaa iyo dadku meelaha ay ka cod bixin lahaayeen waa la qabtay iyadana sidaa ogtihiinna sidoo kale waxaa jirta wacyigelin inkasta oo wacyigelinta xooggeedii inteedii badnayd ay inagu faafoo leedahay sidoo kale sidaasi la mid ah markii aanu calaamadinaynay oo aan sahminaynay meelihii seejooyinka la dhigi lahaa dadkana laga diiwaangelin lahaa waxaan dadka siinay iyadana wacyigelin
maamulka degmada dhankoodu waxay diyaariyeen dhammaan arrimihii ku xirnaa ee fududeynaya hirgalka doorashada. Faisal Khalif waxa isku doomiye ku xigeenka degmadu waxa uu ka marakacayn dadka ay si dhameystiran ugu diyaar garoween doorashooyinka soo socda ee golayaasha deegaanka. Hawshaas marka waanu soo dhaweynay, runtii aad baan marka aanu ugu faraxsanahay. Waana barnaamij aanu sugeyno, waa barnaamij aanu isleenahay deegaanka iyo ummadaba maslaxad weyn baa ugu jirta. Mashraac marka hal qof iyo hal cod deegaanku diyaar buu u yahay, aad buu maaragtay u soo dhaweeyey. Waxaanu isleenahay waa horumar lagu tallaabsaday weeye. Dowladduna runtii waa ka go'an tahay oo ugu sarreeyo madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani waqtiga hawsha tan uu bilaabay, waxaa moodaa inay ka go'an tahay in Puntland ay gaadho hal qof iyo hal cod. Wacyiga bulshadu aad buu u wanaagsan yahay, aad buu u fiican yahay. Waa u diyaar garoobeen in hawshaas maaragta ay deegaanadooda ay ka dhacdo. Marka dadku hawsha tan waan soo dhaweynay, waanu ku faraxsannahay. Hala soo dadajiye mooyaane bulshadu wax kale ma lahan. Puntland kow iyo labaatan sano dhismaheeda kadib, dadkeedu waxay helayaan awoodda ay u hamuu qabeen in codkoodu wax taro, taasi oo la filayo in doorashooyinka golayaasha deegaanku ay dhacaan bisha toddobaad ee sanadkan aynu ku jirno, sida ay qorsheynayaan guddiga doorashooyinku.